جماعة وهجامين يا عبد القيس صحابي الله ورنجري أيا مدينة المنورة النبي وقوي مادن عليه الصلاة والسلام صحابة النبي جعل إننا هرولة كل ما أياك ويسود دقين ويسوهر مرن ولكن صحابي قاسي سقوا كذب داعي النبي وكذب داعي ومحوك كذب داعي أورتي أي وتين ما ركتان الركة أيو كدقايي أو ندبر أيي دركي وسفر كقصة قال بور كميران هانا وسكسو بدلي در وروح بدنا وصاحب النبي وحوي يمدي سقوا اسكدقن halka saaxiibadii ayaa koondarkiina iska bedelin siigadiina aan iska meedin ay nabiga ku soo degdegeen kaleey salaatu wasalaam markuu saxaabigi nabiga uu yimiday ayuu nabigu ku yiri inna fiika khaslatayn laba khasladood baad leedahay buu nabigu ku yiri oo ilaahay uu jecel yahay labada khasladood waa maxay alhilm wal anah ba nabigu dulqaad iyo deganaan ba ka muuqato labada khasladood ilaahay ba jecel buu rasuulku ku yiri العجلة من الشيطان والتأني من الله دقدق الشيطان بوكا هذي دقنانتنا إلهي حق شيكا هاتب رسولك يري دلقاد الحلم والأنابة نبي دلقاد يدقنان بالله دهي والله بدا خصلدون إلهي بجعل برسولك يري لبدا خصلدون إلهي بجعل غزواتك كمدة أبو نبي سيف سوق هذا سيف مرقاب الصحابة يقول يا سيف تايقا قادن مرقاس الصحابة قعنت تاقين أنا قادن دقال كينا وصعدا ولا صرف الدياء مرقاب النبي يقول يا قادن وحقيقا السين مرقاس قعنت الله وضع النقدين أبو دجانة صحابي اللي ورنجري أنا قادن وحقيقا مرين حقا كلنا نبي جاي نبتجي بقى عنده صوتها الزبير أنا قاضي وقعنت حق سيفت حق إذا مرن زبير نبي يقول أنتوا يجيبوا سيفت ودي أبو دجان ونبي وسيفت ودي بي أبو دجانة سماك بن خرش رضي الله عنه هذا الصحابي الزبير بن عوام والله على شعور كان وحكوا قبتي مالك وحان السري هذا النبي محمد إن أبتجي oo ay ku dhashay Safiyata bint Abdul Muttalib maxuu nabigu seefta adiga kaaga leexiyay oo Abu Dujana ugu dhiibay hadana waxaan isiri waa nabi waa rasuul ilaahay weeyaan kullay nabi Muhammad talaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysay bal Abu Dujana wuxuu sameeyay fi risid Abu Dujana radiyallahu anhu seeftii buu qaatay marka seefta galka laga saaray xaqeegu waa maxay waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oo na seefta galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yiri markaasuu la soo baxay mara yar oo casu halka buu ku xidhay oo ku qoran tahay nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashir al mu'minin arabtuna dhaqan waxay lahayd marada casliga madaxa ku xidha waa dhimasho ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane markaas saxaabadu madaxa qabsadeen Abu Dujana maanta waxa uu la soo baxay calaamadii mawdka markuu dagaalka xaqiisa u sii dhaqaaqay dagaalkuna ma aha rasaas waxa la isku mirayo ugu waa seef waa gacanta la isku tagayaa وعلى الصعد كدتك كبر كبدن لحرقودا أي الصعدان سدودا أي أدقى قيبة للسوق سسيق القلوعنايا مركاسو صحابة غيرين يا رسول الله رسولك أوتجين يا رسول الله ها أبو دجانة ها سيد متكبرين توسع على إيمان ذركين مركب النبي صلى الله عليه وسلم وحول ورنتين سيد أبو دجانة أو الصعدو صعد كنوع عاصي إلهي ما جعل أبو نبي كيري لكن ما لهنا إلهي كجعل يا رسول كيري وحكو حرقونا يا حرقة ماشي دي بودجي إنك ما تدني يريد إنه حرقة هالكيدجن صعد كأبو دجانة ودقاقي أبو نبي إلهي والنعبي هي لكن ما لهنا إلهي كجعل يا رسول كيري وايو بعد إلهي بوسي حرقونا يا inuu diinta difaaciga u dhinto oo ballankii nabiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu si xaragoonaya waxa qisada u soo qaatay waxa weeyaan shay walba saxaabadu halkii loogu tala galay bay ku bixiyeen inaga maanta dhaqaalaheeni halku ku baxaya intiisa u badan dhalinyarnimadeeni halkay ku baxaysa quwadeeni halkay ku baxaysa
caqligeennii halkuu ku baxayaa xoogeennii halkuu ku baxayaa maanta u fiirsada walaalayaal salaaxiyaadka ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacal lagu liso cidlo waqtigeenni ku dhammaaday maanta